sheekadu waxay ahayd annagoo joogna magaalada la yidhaahdo Calgary, waa magaalo ku taalla Canada, oo sheekh waa ku taalla meel la yidhaahdo Alberta ku taalla. Waani imaam masaajid ka ahay ayaa gabadh baa ii timid Kanadiyada. Waa gabadh Ilaahay subxaanahu waa gabadh dee gabadh isa soo qurxisay, waa gabadh cad, timihii soo marisay ama dee timo dahaba leh, mariyo ku dhajisan soo xidhatay, mariyo gaagaaban iyo kaba dhaadheer isku soo taagtay. Gabadhii markaa way ii timid. Waxaanu haynaa markaa markas la yidhaahdo Islamic Information Society of Calgary, waa markas alfanaar la mid ah oo dadka gaaladee doonaya inay islaamka wax ka ogaadaan aanu u furay. Gabadhii baa ii timi, gabadhii markaa waan ka foorarsaday. Gabadhii bay igu tiri, islaamka ii sharax, islaamka ii sharax, shantii rukun ee islaamka, buniya alislaamu calaa khams, ayaan u bilaabay. Ma eegayo, waayo gabadhii mafaatinkeedii oo dhan bay dabadda soo dhigtay. Mafaatinkii Ilaahay siiyey oo dhan bay dabadda soo dhigtay, mana eegi kartid. Gabadhii markay marba waxay tidhaahdaa, that is beautiful, way aad bay u qurux badantay. Ilaahay baan ka hadlaa subxaanahu wa tacaala, tawxiidka, inuu Ilaahay keligii yahay, inaan cid kale la caabidin, inaanu Ilaahay halka inala joogin, inaanu Ilaahay inagu dhex jirin, inaanu Ilaahay inaan lahayn, inaanu Ilaahay reer lahayn, inaanu Ilaahay way ka mabsuuday. Waxay tidhi, that is so beautiful, aad bay u qurux badantay diinta. Nebi Maxamed iyo icjaaskiisii iyo caalam alajinna iyo embriyolojiga iyo inuu Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam qur-aanka loogu sheegay maraaxilu ibni aadanka loo sameeyo iyo maraaxilu kuji, waxaa dhan baan u sheegay, aad bay ugu mafsuuday. Marka shantii rukun u dhammeeyey ayay tidhi, I have a concern, warwar baa igu jira. Warwarku waa maxay? Waxay tidhi, qofkan ku hortaagan qofkaad moodaysid ma ihi. Waxay tidhi, anigu waxaan ahaan jiray nin, gabadh baan isu beddelay oo waxaan la baxan beertay, de waxaanad arkaysid Ilaahay wuxuu qalabku igu siiyeyna waan iska zuulay oo waan iska gooyey, gabadh baan ahay. Ilaahay dembiga may dhaafaya? Ilaahay dembiga? Anigu markaa waxaan naxdin ayaa saasa talab ma eegtaa, mise waa dembi? Ila ma gabadhna maaha, ninna maaha, naagna maaha, imika ma kor baad u eegtaa oo ba wejigaad aragtaa, mise waa dembi? Miyaad ka jeesataa? Maxaad u sharaxdaa? Haddii ay muslimto xaggaan geeyaa, ma xijaab aan u xidhaa dumarkaan u geeyaa kowdha? Mise waxaan idhaahdaa, khamiis oo xido raggiisa soo dhex taga adigoo intan xambaarsan, Ilaahay ku barakeeye. Haddii aan dumarka u gudbiyo, dee haddaan idinku dhahdo waa dumarkiini nin baa la tukanayde, way dilaysaan. Haddii aan halkan aan idin soo dhex joojiyana, dee khushuuci daaqadu ka boodaya horta. U kaadi baan ku odhi marka, waa arrin weyn, waa dembi Ilaahay laga galay subxaanahu wa tacaala. Khalqigii Ilaahay ku siiyey subxaanahu, nin buu kaa dhigay, nin buu ku abuuray, qaraar baad gaadhay inaad dawooyin isku mudid, inaad waxyaaba isku beertid, inuu aaladii Ilaahay ku siiyey aad zuulsid ka goysid, inaad meel kale waxyaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu talingalin baad dhex gashay, bal u kaadi. Ilaahay wuxuu ii hawl yareeyey inaan Sacuudiga tago. Marka waxaan la kulmay Cabdalla Xuqayl wadad la yidhaahdo, ani waa sheekha ii geeyey muftiga. Muftigii buu ii geeyey. Muftigii baan ku dhiyaa, fadiilati sheekh, xaalad sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa jirta, fama alxukm. Wadaadkii intan ka filayey inuu fatwo isiiyo wuu dawakhay. Markaasuu maro radillaahi, qaala ayucsi illaah bihadihi ariiq, wa masaasa ilaahay dembi looga galaa. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Markaasuu mara iga sii jeesta,
markaasuu wuu ignoor gareeyaba wadaadka. Halkaasaan ag fadhiyaa sheekha, waxaan ku leeyahay sheekha, qofka wuu isugayaa, kanidaan ku noqonayaa ifti, iftina fi lmasal. Sheekhu markaa wuu iga aamusa, wax allaalay wuxuu igu idhaahdo. Markaan la hadlaba wuxuu idhahdaa laa xawla walaa quwata ilaa billah. Yaa sheekh, gabadhii mayeen muslim mise gaal bayn ku deynaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Markaasaan ku ihi, yaa sheekh, aziidak min ashicri beyt, aan kuu sii kordhiyo waana guurdana maxaynu samaynaa? Markaasuu ihi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mid daba fadhiyaa yidhi, yaa sheekh, qul lahu yaktub, qul lahu yaktub, fanajcaluha aw nadacha amaama allajna. Fatwada ha soo qoro, wadaadku ha soo qoro, waxaynu u gudbinaynaa, way inaga weynaatay macsiyadaasi. Fadhigii markaa wixii meesha joogay oo dhan xanshashaq, war miya dhac, ma ilaahay baa sababu dembi looga galay, ma macsiyada. Waxaan dareemay markaa majliska in dembiga ilaahay laga galay ee kanada lagaga galay ee qof gaali uu ka galay inuu taabtay wadaadka halkaa jooga. Waxaana ii caddaysay markaa wadaadkan hor fadhiya inuu dareen iimaan wadnihiisa uu ku jiro, inuu wadnihiisu markaa aanu aradin oo aanu isaguna angegnayna inuu ilaahay subxaanahu wa tacaalaa iimaankii ku daayay oo iimaankii ku abuuray. Waxaan jecelahay markaa walaalayaal inaan intaa ku soo gunaanado ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waqtiga hay noo barakay, laakiin calaamado fara badan baa jira oo laysku arko. Haddii inta aan taataabtay aad isku aragtid ama aad ogaatid inaad calaamadaha ay adigu aad calaamadaad ku dhex jirtid ay yihiin isgaad oo nafta badbaadi oo wadnaha, waxaad ku rushaysaa shay'in min dikri illaah wa tilaawati alqur'aan iyo masaajidkood la yimaado iyo nafta, naftaad aada u xakamaysid. Waayo naftan bini'aadankii waa cajiib, waxaad bartid ayay raacda. Haddii aad markaa taacati illaah iyo qiyaama alleyl iyo dikr iyo qiraa'ati alqur'aan iyo waxyaabaha ilaahay uu jeceliya aad nafta ku maaweelisidna, naftu way ku soo raaci. Haddii aad ku mashquulisid waxyaaba bilaa macno ah, ciyaaro la daawanayo, suuq dumar iyo dumar suuq la geynayo, caruur kabahoodii iyo koofiyadahoodii laga shaqaynayo, waxyaabo umuura dunya aad isku mashquulisid, iyadoo aad kula tagtay ay kula fogaatay baad arki doontaa markuu malakal mowt uu yimaado. Aniga intaasa iga tahay. Wanusalli wanusallim calaa sayidina rasuulullaahi Muxamed ibni cabdillaah, nashhad annahu ballaga risaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma, wajazaakum allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa adri ina wadaadadu waqti su'aalo iyo jawaabo ay jiraan iyo in kale. Xukumkii gabadha maxay ka gaadhay culammadu? Horta culammadii way isku khilaaf way. Sheekh Ali Sheikh iyo Cabdalla Almutlaq oo joogay markaa, yaal Xuqayd, yaal Ghidayaan, intaba way joogeen. Wixii dhintana raximahum Allah, inta kalena xafidahum Allah, way wax fatwada way isiin kari waayeen. Waxaan u tegay markaa sheekh la yidhaahdo Cabdilcaziiz Alfawzaan. Cabdilcaziiz Alfawzaan waxay isu yihiin sheekh Saalix Alfawzaan, waana sheekh nala joogay Maraykanka 5 sannadood oo axwaal alqarb iyo mashaakilka qarbi ka jira in 5 sannadood la dhex noolaa. Masaladii markaa wuxuu yidhi waxaa waajiba inay gabadhani sidii uu ilaahay u abuuray isku celiso, oo markaa waxaan ay isgelisay iska saarto in isku muddo harmoonaadkii loogu talagalay lidhukuur ow dhukuuriya. Markaa male hormones bay idhaahdaan. Markaa ragganimadii waa inay soo celisaa. Markaa irbaday isku mudaano, irbadahani gadh timihi buu ka jarayaa, codkii buu ka dhigayaa cod naacima oo soft ah. Waay waxay isku mudaan hormoonaad unthawiya,
marka waa inuu hormoonada dhakari iskumuda oo asligiisii ku noqda. Waxay qaadanaysaa muddo dheer oo sannada ah iyo lacag fara badan. markaa loo doono marka aalati dhakara loo doono ilaa aalati unta wemka ayuu xambaarsan yahay. gabadh buu iska dhigay, marka waa ninimada lagu soo celiya mar labaad. waxaan muddo qaadanaysaa fadilati sheekh, muddada maxaa la sameeyey, kayfa yutacaamal maca hada linsaan, sidee baan ula mucaamilnaa? marka wuxuu yidhi fi lwaqti alxaadir, waqtiga xaadirka ah, waxay asligu isinu xukunka sharciga uu ognahay qofka bini aadamka waa saddex, waa dhakar, waa untha iyo khuntha, saddexdaa weeye, ama dee waa nin ama waa gabadh ama waa labeeb. marka wuxuu yidhi labeebkii ma gelin karo, ilaahay saa umu abuurin, ayadaa iska dhigta, waa isagaa iska dhigay. laakiin bixukma daahirkii, haddii qofku doonayo inuu masaajid yimaado, walaabudda inuu masaajid yimaado, waa inuu qisma dumarka lagu biiriya. marka qisma dumarka waa in lagu biiriya. hadhow marka codku uu soo noqdo oo arko marka inuu soo gelayo qismigii ama nuuciyati rujuuliya ama nuuciyati rajul uu soo gelayo, marka waa inuu marka xagga dumarka loo soo wareejiyo. waxaan maqlay, waxaan u malaynayaa xagga ragga, cafwan, waxaan u malaynayaa inay ka dhacday masale saasoo kale ah, inay namsa ama Switzerland iyo mati Sweden meelba ka dhacday. imaamku marka wuxuu ka dhigay imaamkaasi xukma alkhuntha, laakiin sheekh alfawzan wuxuu xukma alkhuntha iyo aydan inii wadaadkan la yidhaahdo Salmaan Cawda xukuma ah in loo celiyo asligiisii qofka. wallahu aclaa wa aclam.